السلام عليكم soo dhawaada kusoo dhawaada Ramla inta kitchen wayn salaam akhwaati meel baa joogtaan waxaan idinka mahadcelinaa sida quruxda badan aad mar walba ila socotaan maanta waxaan rabaa inaan sharaxo ama decorate gareeyo keegan cream ayaan marinayaa sharaxaad yarna waan ku qabanayaa sidii aan u sharaxay ama aan u sameynayo aan isla aragno keega laba jab ayaan usoo kala jaray jab waa kana jab kalena halkaas ayaan dhigay waxaan rabaa inaan wax yar oo siraab aan dhexda uga shubo haddii kale waxaa kaasoo horbaxayo markii la cunayo keegii oo qalalan oo dry ah so waxaan haystaa sirabkan waxaan ka sameeyey waa sokor iyo biyo waaye sirabkan ku shushubaya waxaa la rabaa dhinac walba inuu ka gaaro haddii aad sirab la-aan aad sameysid keegii dry uu kaa noqonayaa markii la cunayo dhuuntuu xagana maxaa yeelay keegan waxaa waaye sponge cake ama keeg bufle ma la dhaho soomaaliga I hope so inaan saxay marka sponge cake waay anyway sponge cake-gana dry waay waad inaa qoysid waay marka waxaan sameynaa sirabkan ayaan ku shubayaa sirabkan wuxuu u tarayaa hadhow wuxuu ka dhigayaa maasha allah softi uu ka dhigaa halkii kale waa ku shubay haddana halkan xabaan ku shubaya keegana asaga ahaan aan sameynooyo waxaa waaye 1 kiilo waaye oo aan dhexda kasoo kala jaray inta hadda waxaan ku haystaa waxaa waaye whipping cream waay aan soo qashay whipping cream sida loo qaso marar badan anoo qasaayo uu ku jiraa channelka videoga gadaashiisana waa idiin soo saaraa insha allah halkaas ayaa kasii daawan kartaan keega xataa sida aan u dubay wuxuu ku jiraa gudaha channelka usii gudub baashan spatuladan lama rabo inay keega kaa taabato hadday kaa taabato keeg waxaa soo raacraacay keegaga oo jajabka ah marka baashan kale ayaan u isticmaalayaa oo aan ku fidinayaa creamkan waxaan rabaa dhinac walba inaan ka gaarsiiyo keega adiga markaas keegii aad jeceshahay ayaad duban kartaa laazim ma ahan sponge keegan oo vanilada inaad dubtid waxaad isticmaali kartaa pound cake waxaad isticmaali kartaa chocolate cake waxaad isticmaali kartaa any waxaa waaye oo flavor adiga aad rabtid oo markaas keega ama aad jeceshahay creamkii dhexda hadda waa mariyey waa kana diyaar waaye hoosna sirabkiyaa ku jira maahano keegii jabkii kalaha soo qaaday korkan waxaan ka saarayaa jabkii hoose waxaa la rabaa keega inuu siman yahay lama rabo inuu kala dheeriya waa kana waa ujeedaan waa inaa simtid keega kor iyo hoos maxaa yeele haddaadan simin hadhow markii aad creamkii wax marmarinaysid ama aad sharaxdid tuuruu kaa yeelana ama geesaa soo dheeraanaysa asaga dhan waa kala dheeraana waa kana keegii waa soo simay waa isleeyahay maasha allah hadda waxaan sameynayaa cramcot wax la dhaho sababtaan u sameynayana cramcotka waxaa waaye keega waa inaa marka hore iska qarisid jirkiisa 2 jeer ayaa waxaa la mariyaa creamka marka koowaad tan waa hadeertaan aan marinayo oo cramcotka ah cramcotka waxay kuu taraysa waxaa waaye keega horta baashana iska bedelaa way igu gaaban tahay waxaan soo qaadanaya mid dheer tan gaaban waad isticmaali kartaa laakiin xoogaa waxaa comfortable ma ku noqonaysid midda dheer oo ilaa iyo hoos ilaa iyo kor saas camal u gaaraysaa fiican so haddaan kusoo noqdo cramcotka cream badan ma marinaysid wax yaraa marinaysaa waa inuu keega weli muuqdo waxay kaa saacideynaysaa markii aad hadhow keega creamka kale aad ku sharaxaysid oo marlabaadka aad marinaysid waxay kaa saacideynaysaa keega boodigiisa inuusan kusoo gaarin ama jajabkiisa hadda baashaan scrab badanaa haystaa waxaan rabaa inaan ku simo so aniga mar walba aan keeg decorate garaynayo waxaan sameeyaa marka hore creamkan aan saan u mariyaa inta badan oo extrada baashaan hadda aan ku xoqoyo ama aan ku smooth garaynayo aa iga qaadayso so waa ujeedaan keegii weli meeluu ka muuqdaa maho marka cramcot wuxuu kaa saacideynayaa keega inuusan jajabkiisa iyo waxyaabahaas hadhow markii aad ku sharaxaysid creamka kale inuusan kusoo gaarin keegii kuu simaya keegii uu kuu qabanaya koola camal maasha allah wuxuu noqonayaa keeg taagan oo ishaysto oo micnaha wax jajab iyo waxba aan lahayn way fahanteen maho laakiin creamka haddaa marka hore ku bilowda dhadoo ku sharaxa bahasha aad ku marinaysa xataa waxaa iska soo qaadan kara keeg so always cramcot ha loo sameeyo insha allah keegaad fridgekan gelinaya wuxuu ku jiray fridgeka 20 daqiiqo hadda inta waxaan kusoo shubtay waxaa waaye waa creamka whipping creamka oo color buluug aan ku daray le waaye so qasab maahan inaa piping bagta ku marisid waxaad sameyn kartaa toos ayaad u marmarin kartaa dhib malahan laakiin
piping bagta waxay kaa saacideyneysaa line markii aad especially markaa keega labo kalar ka dhigayso aad rabtid kalar hoosena inta kalar kalena xagga aad rabtid oo qeybta kale waxay kaa saacideyneysaa inaad sintid ama uu kuu simo keegii. hadda waa kana waxaa mariyay qeybtii hoose buluuga oo ku dhameeyay haddana qeybtii kaloo cadaanka. booska cadaanka haddaa kalar kale u rabtid pink aad ka dhigan kartaa, purple ka dhigan kartaa, yellow wixii adi aad jeceshaa ka dhigan kartaa. haddaa rabtidna labada dhinacba cadaanka waad u daysan kartaa. soo aniga cadaan uma deynin, waxaan rabay inaan idinku tuso laba kalar sidee u marin kartaa keega ayadoo labadii kalar isdhexgelin, isku dhexyaacin, isku imaanin oo kalar walbana uu meeshiisa u taagnaan karo. so waa kana hadda cadaankii hadda ku dhameynayaa qeybta kor xataa kalarkaa rabtaa ka dhigan kartaa. so marba haddaa fahantid labada kalar sida aad u kala ilaalin lahayd waxaa waaye maasha allah kalarkaa jeceshaa ka dhigan kartaa. hadda bahashiyaan soo qaatay scrapadii waxaa waaye haddana sidii oo kale waan wareejinayaa turntableka. miiskan aa isticmaalooyana markii aad isticmaaleysid ama aad rabtid inaad sharaxdid keeg wax badan ayuu kaa saacideynayaa. markii aad sharaxaysid, markii aad keega simeysid, waxyaabahaasoo dhan. waa kana hadda labadii kalar muujeedaan waan kusoo qaaday, waan iska qaadayaa korna waan simayaa ayadana. koraan simayaa, geesahan simayaa, kulli waxaa laga rabaa inaad sintid oo keeg siman noqdo. ya maasha allah. kor haddii aad markaa sawir saaraysid iyo waxyaabo saas camala qeybta dhexda zaaid ha isku dhibin inaad sintid maxaa yeele sawirka koraay. laakiin sawir haddaadan markaa saareynin waa inaad smooth ka dhigtid. waa kanaa keegii kor hoos maasha allah. miiskiina waa soo nadiifiyey, buluugii badnaa waan kasoo dhaqay, waan kasoo hagaajiyey. hadda halkan waxaa igu jira waa chocolate aan soo dhalaaliyey, bacda ayaan ku shubay. chocolatekana rabaa inaan ku wareejiyo geesaha. haddaa jecesho waad iska dayn kartaa, laakiin damo aad qurxisid keega damo uu indhaha u roonaanayo maaho. so waa kanaa chocolateka hadda markaan dhameeyey bacdiya haddana waxaan kusoo shubtay whipping cream qeyb buluug ah iyo qeyb cadaanaan kusoo shubay. wax yaraan waxaa waaye ku bayb garaynaya, dhagdhag aan ku siinaya. adi designkii aad jeceshahay aa markaas u bayb garayn kartaa ama aad ugu sharaxan kartaa. waxaa waaye aniga markii aan keega sharxaayo indhaha la isku qabtaa hal mar, markaan kala furana waa saarsaaraa sharaxaadii markaas maskaxdeeda kusoo dhacdaan jagjag ku siiyaa. hadda waxaa waaye capsules waaye. capsuleka kiila cunaay ma ahaya oo daawada ah. capsulekan waxaa waaye qeybta macmacaanku qaabilsan yahay. waxaa lagu sharaxdaa keegaga, macmacaanada, waxyaabahaasoo dhan waa la cuni karaa. asagana waxaa waaye xoogaa edible waaye, nacnacnacnac something nacnacna ma ahan laakiin somehow chocolate uu soo eg yahay testigiisa. hadda inta waxaan saarayaa chocolate waaye asagana aan soo dhalaaliyey oo aan shapekan usoo sameeyey waaye. sharaxaadana saa hore idinku sheegay say kaa tustaa u sharaxan kartaa sidii aad rabtid. tan balambalis waaye ama butterfly edible waa ayadana waa la cuni karaa. waxaan ku sharaxayaa ayadana geesaha keega. waxaan sameynayaa qeybta cadaanka keega laba xabo oo iska soo horjeeda oo oppositeka isku ahaan saara, dhinaca buluugana laba xabo. aakhir bahashaana soo qaatay. hadda waan soo dhameeyey sharaxaadii keega. happy birthday ayaa ku qoran, ayada ayaan kor ka saarayaa. laakiin waxaad sameyn kartaa chocolateki hadda aan geesaha uga shushubaye aad ku qori kartaa wixii aad jeceshahay inaad keega ku qoratid. haddii aadan rabin markaa inaad ku qortidna simple ahaan waa kana saan ayaad u sameyneysaa. everything waa isku soo dhamaatay. aan isla aragno dhinac walba keega. bacda oo piping baga waxay kaa saacideynaysa waa ujeedaan somaa qeybtii buluuga iyo qeybtii cadaanka mid walba meeshiisa ayuu taagan yahay. soo ha hilmaaminina inaad like dhag ku siisaan, share gareeya, subscribe. soo dhawaada daawasho wacan. assalaamu calaykum waraxmat.